waswaxnimo arbaca taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar sanadda 2020. Ku soo dhawaada warka waswaxnimo ee shabakada Sirta Media. Kaligii taliye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo go'aansaday burburinta hay'adda sirdoonka qaranka NISA ayaa qarka u saaran inay burburto. Maxaa sababay burburka baahsan ee ku yimid hay'adda NISA? Yaa mas-uul ka ah fashilada ku socota NISA? Maxaad kala socotaa xaaladda ay ku sugan tahay hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA? Burburinta NISA ayaa loo adeegsanayaa labada sarkaal ee kala ah Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Fari iyo Yuusuf Xasan Cadow oo ku magac dheer Macalin Yuusuf. Waa qaybtii labaad warbixintii uu qalinka u qaatay qoraaga maqaaladiisa xanuunka badan ee Seraar Cade, kaasoo qoraale inta badan kaga ilmeysiya cayayaanka baraha bulshada iyo guud ahaan kooxda nabari naxdin. Haddaba waxay warbixinta qaybteeda labaad ku bilaabanaysaa. Hay'adda NISA waxaa laga dhigay muddadii uu dhowaanay ina farmaajo dalka madaxweynaha ka ahaa hay'ad ka shaqeysa qabyaaladda, qaraabakiilka, nin jeclaysiga, ilaalinta dana gaar ah oo ay ku fushanayaan kooxda la magac baxday Nabar iyo Naxdin ee shirkada ku yihiin labada dhagar qaba ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kooxdan oo ah koox isku bahaysatay fulinta aragti qabiil naceeb ah iyo carsiga aanooyin hore oo ay u qabaan qabiilada Soomaaliyeed qaarkood sidii ay uga arsan lahaayeen Soomaalida ay ciilka iyo caradaba u qabaan. Soomaalidaasna waxaa aad looga tilmaami karaa safka horen ugu jira bulshada degan magaalada Muqdisho agagaarkeeda. Labada nin ee dulmiga hogaamisa shirkadana ku ah Nabar iyo Naxdin, dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dilaaga qosle ee naxariista daran Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayay si wanaagsan uga arsadeen Soomaali weyn, gaar ahaan beesha habiye ee degta Muqdisho agagaarkeeda, muddadii ay hoggaanka dalka soo hayeen. Marka dhinac walba laga fiiriyo, welibana waxay ciil iyo caro weliba u qabaan oo aan ka qarsoonayn shacabka Soomaaliyeed sidii ay mar kale kursiga hogaaminta dalka ugu soo laaban lahaayeen si ay u sii dhammaystiraan qorshaha arsiga ku dhisan ee weli qabyadu u ah labada dhiigii cab ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidaas darteed, hay'adda NISA waxaa loo adeegsaday siyaasad qaldan, waana sababta ay u burburtay welina ay u sii burburayso, waxaana mas-uuliyadda burburka hay'adda sirdoonka qaranka mas-uul ka ah. Wax walba oo xumaan iyo meel ka dhex ku ah NISA qaadaya madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo adeegihiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxay ahaayeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee waqtiyada kala duwan ka dhacay xarunta looga taliya NISA ee Habar Qadiijo? Maxaa looga jiray mushaarka askarta NISA, lacagaha sida sharci darada ah looga jirtay? Siday inoo xaqiijiyeen saraakiisha horjoogayaasha ka ah ciidamada NISA? Waxay noo cadeeyeen in mushaarka ay qaataan uu yahay $250 bishii, anagoo aan mushaar fiican qaadan kuna shaqeyna wax aan dhaamin iskaa wax u qabso. Marka aan qiimeyno shaqada baaxadda leh oo ay NISA qabato, waxaa muddo sannado aan ugu socday dulmi iyo gaboodfalo, waxaana sifa aan sharci ahayna looga jarayay lacag dhan $13 askari walba mushaarkiisa bil kasta, anagoo dhibkaas qabna kuna samraynay islamarkaana ay madaxdana xukunta noo sheegeen in lacagahaasi aan bixinayna lagu dhisi doono cisbitaal ay yeelan doonto hay'adda NISA. Warkaasi waxa uu noqday mid aan waxba ka jirin oo been abuura. Waxaana ogaanay in madaxda NISA ay lacagahaasi u goosteen si sharci dara ah, una isticmaaleen sifa aan sharci ahayn oo been abuura. Anagoo horey u dulmaneen ayaa waxaa timid ka dar oo dibi dhal. Mar kale ayay madaxda NISA goosteen mushaarkii yaraa ee aan qaadanaynay, waxaana bilihii ugu dambeeyey ciidamada NISA laga jarayay $25 Mareykanka askari walba mushaarkiisa bil walba. Saraakiisha u hadlaysa ciidamada samatabixinta NISA waxay cod dheer ugu sheegayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble inuu soo farageliyay arrintan inta aysan faraha ka bixin oo aysan tagin meel aan waxba laga qaban karin. Maxaa sababay in askarta hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA loo kala exdo, qaarna la siiyo guno lacageed iyo hub, qaarna la takooro lagana dhigo kuwa dhibaato iyo bahdilaad wehel la noqday? Siday inoo xaqiijiyeen saraakiisha ay soo wakiisheen ciidamada dulman ee ka mid ah hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA, waxay noo cadeeyeen in ciidamada NISA dhexdooda loo kala qaybiyey qabiil qabiil, waxayna si gaara saraakiishaasi farta ugu fiiqeen labada sarkaal ee isku heebta, hal qabiilna kasoo wada jeeda, hay'addana loo keenay in lagu dumiyo, waxayna kala yihiin Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Fari iyo Yuusuf Xasan Cadow oo ku magac dheer Macalin Yuusuf. Waajibaadka ay soo siiyeen labada askari kaligii taliye Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ahaa in ciidamada NISA la isku diro loona kala qaybiyo qabiil qabiil, kuwa aan qabiilka wax weyn u arkin la siiyo dhaqaale lacageed oo laaluusha iyo dalacsiin darajo isugu jirta. Intaasi ayaana si joogta ah baryahan ugu socotay xarunta NISA ee Habar Qadiijo. Maalin dhaweed waxaa dhacday sida ay noo sheegeen saraakiisha badbaadinta NISA, waxaa gooni loo soocay ciidamo ka kooban 50 askari, waxaana soocay labada sarkaal ee isku qabiilka, lana kala yiraahday Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Fari iyo Yuusuf Xasan Cadow Macalin Yuusuf. Ciidamadii markii ay sooceen ayaa u qaybiyeen qoryihii baqaarada keydka ciidamada NISA ku jiray, meeshaasna muran ayaa ka dhashay, waxaana murankaasi uu dhexmaray sarkaal yiraahda Maxamed Xasan oo ah taliyaha NISA iyo labada sarkaal ee isku beesha ah Yaasiin Fari iyo Macalin Yuusuf. Labada nin waxa ay waqtigan la joogo ku amar taagleynayaan xarunta NISA ee Habar Qadiijo, amar aysan bixininna kama socda xerada. Markii taliyaha waran Maxamed Xasan dhexda la gashtay,
loona hanjaba ayuu iska gaabsaday wuxuuna ku dhaqmaa oraahdii ahayd af daboolan dahab waxay kaloo noo xaqiijiyeen ciidamada nisa dhexdeeda ku dulman in waxa ka dhex socda nisa haddii aan degdeg wax looga qaban in ay dhici doonto wax aan la mahadinin labada nin ee isku beesha ah waa yaasin fari iyo macalin yuusufna waxay ku dadaalayaan sidii xarunta nisa loogu dagaali lahaa dagaalkaasna uu noqon lahaa mid qabiil si nisa u burburto fikirka ay ku shaqaynayaanna waxaa usoo dhiibay keligii taliya dhoohane ina farmaajo iyo dilaaga qosle ee fahad yaasin xaaji daahir haddaba yaa loo adeegsaday dilalka qorshaysan ee hay-adda nisa dhexdeeda ah iyo kala qaybinta ciidamada nisa waa sidee xaalka nisa ee wakhtigan la joogo dilalka qorshaysan hagardaamada been abuurka borobogaandada isku dirka ciidamada dhexdooda laaluushka heebsooca qoorsiga iyo qiima dilka ummadda soomaaliyeed dhammaan intaasi in ka badan oo taariikhda u gashay gaangistirada dilalka qorshaysan ku canbaxay waxaan ka soo qaadi karnaa anagoo og inay badan yihiin islamarkaana aan hubna inaysan sharciga ka baxsan doonin insha allah maalin maalmaha ka mid ahna ay cadaaladda hortegi doonaan waxaan ka soo qaadanaynaa magacyada soo socda kow cabdulaahi kulane jiis maryaxan labo yaasiin cabdulaahi maxamuud yaasiin fari saddex iyo yuusuf xasan cadow oo ku magac dheer macalin yuusuf magacyada kalena dhowaan ayaan idin soo gudbin doonaa hadduu alleydmo Media.